bismillahi rman raxiim kulanti wanagsan daawadeal kusoo dhawaada waraysi gaarah oo aynu la yeelanayno ibraahim aadan ibrahim oo ku magac dheer nadaara ibraahim waa la taliyaha wacyigelinta iyo abaabulka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre waxaan wareysigan ka eegi doonaa guud ahaan dagaalkan ka socda dalka ee looga soo horjeeda al-shabaab waxa laga filan karo mustaqbalka iyo guud ahaan waaye aragnimada ibraahim u u leeyahay arrimaha al-shabaab maadaama uu ka mid ahaa xubnihii ekasoo tegay al-shabaab ee sanadkii ka hor yimid fikirkooda muddo dheerna horey uga tirsanaa ibraim waankusodh su-aalo dhowra oo ku saabsan guud ahaan al-shabaab iyo dagaalada socda iyo sida arintan loo soo afjari karo ayaan ku weydiin doonaa bal horta maxaad ku og tahay ood noga sheegi kartaa si dadku ay wax badan uga fahmaan aaskii a-habaab bsmillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wa bacd cabdulaahi aada i aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo farsamo yaqaanada iyo guud ahaan t v-ga universal oo runtii kaalin weyn kaga jira doorka warbaahinta madax banaan ee dalkeena ka howlgasha ay ku leeyihiin dibudhiska dalka, dalka iyo dowladnimadiisii iyo dagaalada dalka ka socda iyo qaabkay u socdaan iyo baraarujinta bulshadaay u sameynayaan intaa markaan ka gudbo sidoo kale daawadayaashana waan u mad celinayaa haddaan su-aashaadii ku soo dhowaado al-shabaab waxay qayb aha e ka ahaayeen buraarug islaami ah ee wadankeena soomaaliya ka hana qaaday e labadii kun iyo lixdii wixii ka horeeyay ayagoo u nugyo yaryar ah yay wadanku ka jireen laakiin aan micno weyn lahayn oo e magac gaar ah ma aysan lahayn waxaa la sheegaa in canaasir kooban oo dhallinyaro u badnaa qaarkoodna afghanistan iyo ku soo taba bartay sida aadan xaashi ceyrow iyo axmed godane iyo sheekh muqhtaar roogow iyo ragga lamidka ah labadii kun iyo saddexdii labadii kun iyo afartii camaliyaad ama howlgallo ka dhacay waqooyiga soomaaliya iyo sidoo kale labada kun iyo shantii diral qorshaysanoo magaada muqdisho ka dhacay in ayagoo u nugyo ah berigaa ay jireen mm -hmm. oohowlgalada noocaasana ay sameeyeen kadib buraarugii waynaa ee maxkamadihii islaamiga ee sababay kacdoonkii shacabka dhibaatadii hogaami kooxeedada magaalada muqdish ay ku hayeena sababka u ahaa yay qayb ka noqdeen berigaa markala dhihi jiray dhainyarada mucakar waxay lahaayeen xarun salaaxudiin waagii dambe loo baxshey qubuurihii mm -hmm. talyaaniga aadan xaashibbaa madax ka ahaan jiray maxkamaduhu mark sida dadku wada og yihiin waxay ahayeen guruubyo isu tagayoo midoobay ama maxkamad qaab qabiil u dhisan ama mid qaab urur u dhisanwaa doontaba ahaato isagoo marsida ay tahaya maamul islaami ao dhisan bay noqdeen madaxdii shabaabka mark qayb kamid a maamulkii maxkamad kmi nodeen sida amed godono oo kale u ahaa golihii tanfiidkaoo shee shariif gudoomiyaha u ahaabuu xokeynka ahaa وكاكاب غالي شركي شركي سودان كدعي شركه ميدا كدم محكمه دي مركي بوربورين لبدي كوني اللحدي ولمي دي, دي ثوبي ودن كسو غالان اي بلاباتي مقاوى مدي مدحي محكمه دي ان بدن كودي اي تاغان ارتريا هل كاس او كاسا ميسمي هزبي لدي جري سبيسي دي بحرينتا ام تحالف في عاد تحرير سومال لديه جري sbahaysigaas shirka intu socday kasoo baxeen ayagu xubno kamid ah ka tegay aan ka xusuusto nin la dhihi jiray sheh muudiin owaagi damb laadiladhkaoaabaarar cajaladbu duubay oo ladhihi jira hada bala linas hada ayaan lnsadi labada ka aadmaxusuusti uu kaga sheekeynayo shirka meesha ka socda iyo qeybaha kala duwane shirka kasoo qaybgalay iyo ahdaafta shirkaasi isagoo waliba aada u weeraray kadib waa tii maxkamadaha jabkooda wxuu ahaa labada kun xiyo tobankii labada kun iyo lixdii akhirkeedii labada kuniyo todobadii baa bilaabatay shirkaa meesha ka dhacay markey ka soo baxeen waxaan u malaynaya inay ahayd december ama september labada bilo ta eed hadda maxasuusti yaa ayagoo urur oo madax bannaan ay ku dhawaaqeen oo si urur ahaan gaar ayagoo u taagan sida aad otahan muqaawamadu waa ahan fasaail ama qaybo kala duwan bay ahaayeen raskamboni baa jirtay shabaabkaa jiray jabalislamiya jirtay qolo maxkamadihii qayb kamid ah yaguna gaar u jira jabuuti asmaro uqaybara fiaadk amkooxaa jira koox kamid a iyagoo gaar u taagan guud ahaan madaxii ama humagii guud maxkamadiigaar ooga istaaguobnga september labao labaatankeed malan aamt wi xiligaa a dambeyy waay ahayeen unug kamid a unugyada magaalada mqdisho ka howlgala dagaalad aadaneega dalelky sameyaan ayguna gaarkood usheegta afayeen gaarae maamul gaare cdagaadirdad ajndiy hadaeha ayeenururadii ka dagaalamayay wadanka ywaxay tashkiiliyaan ooy soo dumaan oo ururadii kale a kala soo baxaan iyo waxay la diriraan aa hey, dhigeen ilaa markii dambe ayaga awoodoodii ay kalay. banaanka soo baxday oo magaalooyinka qayb kamid goboladu a abadeen ururadii kaleetona maadaama ay kaga firfirconayeen qoladani oo la guranayo wa ti u samaysmay xisbulislam oo afar urur mm -hmm. yaguna kala ah jabal islamia oraaskambooni i qolo caanoole la dhihi jiray iyo garab kamid ah maxkamadihii gaarahaan qaybtii asmara eshax dahir u hogaaminayy ama dr umr iman u hogaamina ay ku midoobaan kadib mar laba urur ba isku soo hartay habaabo gaa iyo xibla hadaa sidii loolankii ururnimo u socday waxay noqotay in shabaabkii kafadoodii ay rajaxaato aasiibo intii soo hartayna dagaal lagu aaday guur dagaal ka dhaaagtaalgula dirda afgoy sidoo kaleeto waxay ugu yeereen caamujamaaca qasab ahayd daacdhii xisbiga xoogbaa lagula wareegay saraakiishoodii sidoo kaleet ragbaa laga laayay xisbigii caajmaitubie boorar lagu qoraya aad umalayna wat mra a iqeen ururawdana jirdha oux dhamaytirana nqdengoboladi dalo dha a wareegen agaaadaqdisoin yaodhor kilomitr maraga reebo badedaahat markii keligood isku soo horeenba waxaa ku bilowday khilaaf oo madaxdii dhexdooda ida dad badan aysan ka warqabin dhor jiil bay ahayd ara am ururka dhor jil ama genrtn bay ahayd genrtnkii kowaad odayaaha ahaa oo axmed godone madax u ahaa ibrahim afgan o markii dambe way dili doonaan abu mansuur fuaad shangole abu muslim nin la dhihi jiray dad waaweyno noocaas hoo garculus ahaa o dadkii lagu aasaasay ahaa qayb bay ahaayeen markii axmed godane marka xarakadii uu aad ula wareegay yn xoogeedii iyo waxeedii generatn kale u samey oo ladhihi jira fursaanxib mrnkilaaursaankhilaaa marka genrtn cusub bay ahaayeen u ugu talagalay in odayaashaas uu kaga takhaluso shaqooyinkii muhiimka oo dhan ayagu u dhiibtay wilaayaad buu sameeyey wilaayaadkii qaybahood ugu muhiimsan ayagu u dhiibtay qaab marka xarakada markaa waxaa loo sameeyey centralism wax walba inay isaga hoos tagaan isaga u maamulo shuuradii baa la kala diray shuuro ma jirin tanfiidka markii laga reebo xafiisyadoo qaab golo wasiira u dhisan gobolada iyo degmooyinka ciidanku ayaguna sadex qaybood oo toos asaga u hoos tagaan oo makaatibta tanfiidka un qaybo kamid a iyo maaliyadii wix lamid a d mark qaabkaas mark dambe enrtk kowaad marki laga takalusay ka takhalusidoodii ba khilaafki kusoo ifbaxay khilaafkii baa sababay marka in ay ka insixaabaan ama ay ka guuraan magaalada muqdishosiduu khilaafki u socday

dowladana in yarba ayagiina lagu kuusay oo ah inay dhintaan un ma ogi ana ka tegaynin marka dhimashadiin way ku badatay dagaalkiina horumar yomi ah laga gaaro daily ah ma jirin rotiin caadi iska noqday maadaama dagaalkiinu sidaayahay odayaashiina khilaafkooda u soo ifbaxayo marka amedgo taktik buu sameeyey qoladii ciidanku wux u diray inay soo sameeyaan mubaadar soo sm assessment ay soo sameeyaan waxay go-ameenin magaladamuqdisho o alaga baxa warka magaalada muqdisho laga bixi doono wuxuu soo baxay aar sa habeenimo sacad u dambeyso laga baxayn waa lix sa waa u dheeeya aa ab a n nibaa isoo heegay u ii waa laga bixirabaaoogaanku ii dowlad dhan oo xafiisyadeedii tirada badaniligaas waaa gacantku hayna manhaj

medad badan waxay aaminsanayeen ibrahin in ururka al-shabaab uu burburi doono mar hadii la dilay hogaamiyahoodii axmed godone sidoo kale xubno kaloo kamid hogaamiyaahoodii iyagu ay dileen qaarna ay ka soo baxsadeen a ka mid yiiin shee xaan daahir iyo heuqtaar iyo xubno kaloo badan meeshii la sugayy inay burburaan ururku sii xoogeystay sida dad badana u muuqato oo awoodoodii ayaa sii laba jibaarantay hogaan cusubay yeesheen ilaa ay awooddooda maaliyadeed iyo midooda milatariyada gaarto wadamada ku yaalla dariska laah soomaaliya siday arintaasi ku suuro gashay waa su-aaleed ada u muhiimsan hogaanka dhimashadiisii wuxuu saameyn ku yeeshaa maamulka iyo systemka uu hogaaminayo marka uu yahay qof maamulka ku dhex jira oo kan u yar

ra marku ku dhex jiro dadkiisii oo uu degmada maanta booqanayo oo ceelka la qoday arkayo oo dugsiga iyo mchk la furay asaga xarig jaraoowujuudkiisi jiritaki dad quluubtood indhahood intaba joogto ku yahay yaa dhimashadiisu maamulka saameyn ku yeelan kar dhdardadkaa koobanbuu shaqooyin iyo waajibaad siiya ayagana ribood bay ukeenaan waxay riboodyadaas ay u keenaanoo isugu jira baahiyo ka yimid ama min degmo ilaa gobol ilaa iyo ciidanka kan ugu hoosey kan ugu korreyo ka jawaabaa kadibna waajibaad buu siiyaa waana lagu kala kaamra xukunka miyaan laisu absanayn yaa badalaya o meelaha ay ka yimaadaan maaha khilaafyada iyo in isu dhacyadu a halkaas ka bilodawaxaaye w aab cambani am

xamar galaangal u leh oo ganacsatadeedii dadkeedii ama baadi kara amayaqaano oo reerkiisii ehelkiisii dad badan ay degan yihiin marka nin loo isticmaali jiradiar ninkaas ka baxay booa wuu rabay labadoodana ma kala shar yara o laba ninoon kala dhib yarayn kadib marka ninkan wuxuu sameyey inuu baalaha ka rifo awoodiisi oo dhandhio boosisaga iyo tiimkiisii ay ka ahaayeen number qolo kaleeto uu u uu booski soo geliyo marka muddo khilaafkoodi ayaa jirayayaa jiray oo iyo kala sara saraakiil urusi iyo lakiin wuxuu ku guulaystay in uu awooddiina ka dhimo saamayntiis ina aada iyo aada uu yareeyo aad waayahan dambe hadda ma garan karo lakiin waab buul iska ahaa